gegida diyuuradaha ee magaalada Minneapolis ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey arday Soomaalida Maraykanka ah oo ku guulaystay heer caalami kaalinta koowaad ee tartanka qur-aanka ee sannad walba bisha Ramadaan lagu qabto magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Soo dhoweynta Axmed Burhaan Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ay ka mid yihiin culamaa-uddiinka gobolka, macallimiinta iyo waalidiintaba. Hay-adaha ka soo qayb galayna waxaa ka mid ahaa hay-adda CARE ee u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay muslimiintu ay ka mid yihiin, iyo guud ahaanba saxaafadda dalkan Maraykanka. Axmed, oo 16 jir, waxa uu ka guulaystay in ka badan 100 arday xufaada oo ka kala timid daafaha adduunka, waana markii ugu horreysay taariikhda abid oo dalkan Maraykanka uu ku guulaysto kaalinta ugu sarreysa ee abaalmarinta tartanka qur-aanka kariimka, taasoo sharaf iyo cizi ay ku faanaan u ah dowladda Maraykanka iyo dadkeedaba. Axmed Burhaan waxa uu qur-aanka ku xifdiyey markaska Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Haddaba imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq, Cabdirasaaq Xaashi, oo madasha ka hadlay, ayaa u bogaadiyey dadkii ka soo qayb qaatay soo caawinta Axmed, sida macallimiintiisa iyo waalidiintiisaba. Waxa uuna yidhi, Axmed, sida aad arkaysaan, wuxuu ka yimid tartanka qur-aanka ee Dubai ka dhacay internationalka ah. Wuxuu matalayay Ameerika oo dhan, ayuu matalayay. Guusha uu keenay, uu soo heeyey, farxad uma aha keliya masaajidka Abubakar ama Minnesota ama muslimiinta, waxay farxad u tahay shacabka Maraykanka oo dhan bay u tahay farxad, waxay farxad u tahay shacabka muslimiinta oo dhan meelay joogaanba, waxay calaamad u tahay haddii caruurteenna ama dhalinyaradeennu ay fursad helaan in ay wax kasta samayn karaan oo awood ay leeyihiin aada u weyn, wuxuuna daliil u yahay caruurteenna iyo qudraadka Ilaahay ku abuuray. Axmed, waan kuu faraxsannahay, waa ku soo dhoweyneynaa. Aad iyo aad iyo aad baan kuu faraxsannahay. Baarakallahu fiik. Waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen weyn insha allahu tacaala. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno oo aan farxad muujino guusha uu soo hoyay ama soo gaaray Axmed Burhaan Maxamed oo matalayay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, masaajidka Abubakar. Guusha uu soo gaaray inuu in ka badan 104 waddan uu nambar koowaad ka soo galay, waana aad ugu faraxsannahay. Ilaah subxana watacala waxaan uga rajaynaynaa inuu cimrigiisa barakeeyo, waalidkiisana uu ku anfaco, dhammaan muslimiintana guushaas oo kale marar badan uu usoo hooyo insha allahu tacaala. Ardaygan kusoo guulaystay tartanka qur-aanka ee Dubai, safarkiisa waxaa ku weheliyey aabihiis Burhaan Maxamed Cilmi, Somali TV ayuuna la hadlay. Waxaan u malaynaa waddanka Maraykanka waddamada kale arlada Ilaahay kaga duwan yahay inaysan jirin ciddii wax baranayso meel kasta ku baran kartaa. Marka taas uma arko wax weyn oo ku baran karaa waddanka Maraykanka, waana lagu baran karaa ilmo kastana uu ku baran karaa, maaha wax wiilkeen keliya ku eg. Axmed Burhaan ayaa ka mid ahaa ardayda qur-aanka ku xifdisay fasalka macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax Geelle. Ardaygan guulaystay ayaa in badan ka qayb galay tartamo qur-aan oo kale oo kala duwan. Si kastaba, tartankiisii ugu horreeyey ee Dubai, Axmed caalamka waxa uu tusay wacdaro, iyo in dalkan Maraykanka uusan ku guulaysan oo keliya ciyaaraha Olombiga iyo ciyaaraha kale ee caalamka lagu qabto, balse xataa uu ku guulaysan karo tartanka qur-aanka kariimka ee heer caalami. Secondly, all thanks to my parents, my hard-working parents. Thirdly, all thanks to my teachers, especially to Sheikh Abdel Nasser, Mohammed Farah, and also to another Sheikh, Sheikh Hassan Ahmed Aminar, who helped me a lot prior to the months I was studying for the competition. The competition was very competitive. I was competing with 103 contestants from all around the world, some of them countries I never have heard of in my life, Caribbean islands, all over, everywhere. And I met a lot of new people, learned a lot of new things. Dubai is a very beautiful place. I not only go there for a competition, also it was a nice vacation. Alhamdulillah. How long did it take? Guusha Axmed ayaa laga dareemayaa dalka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka ee ku dhaqan dalkan Maraykanka iyo gobolka Minnesota. Ardaygan oo ka soo qayb galay tartamo kale ayaa bilaabay xifdinta qur-aanka kariimka ah sanadkii 2007, isaga oo da'diisu ay aad u yar tahay. Not only to memorize the entire Quran by heart, 600 plus pages, but then to compete at a high level. This is perhaps the largest and most prestigious competition in the Quran competition. There's a lot of money spent to it. 103 countries send their best. This is the Olympics of the Quran to a certain extent. And Ahmed not only did a great job, but he also placed in first place. So we are all proud of him.
as Minnesotans, as Muslims, as Somalis. In fact, I was mentioning that there was also a lot of Somalis that were competing in this competition, not for Somalia, but for all the other European countries, which is a testament of the dedication for the Sunday schools in the Somali community to educate and to memorize the Quran. So this is a reminder to all of us. Ahmed, we're proud of you. Thank you for what you have done, and to the parents and to Abu Bakr. And competition kan waa adduunka kii ugu adkaa waaye een waxaan ku faraxsanahay in arday Mareykan ku dhashay een Mareykana oo aan meel kale Qur'aan ka baran inuu ka soo badiyay kii Saudiga ku dhashay iyo kii Soomaaliya ku dhashay taa macnaheedu waxay na tusinaysaa in ciyaalkeenu ay diintooda iyo dignitygooda ku haysan karaan iyagoo halkan jooga marka ardan dad aan oran lahaa ma jirto insha Allah ta'ala soo cunug kasta ilmaheena ka mid ah diinta uu ku baran karo isagoo halkan jooga jazakumullahu khayran assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hooyooyinka Soomaalida Ahmed wuxuu u yahay guul iyo tusaale dadaalka hooyooyinka Soomaalida ay bixiyeen Ahmed hooya ka dambeysa anu kasto oo meeshaas oo kala gaarna hooya ka dambeysa marka waxa leh hooyooyinka aad iyo aad baad u mahadsantiin mas'alada labaad een ardayga darajada gaaray Mareykanka ilaa maanta warbaahinta Mareykanka way ku faanayaan Ahmed maadaama ay Ahmed ku faanayaan inaan community-geenu aan noqono community Mareykanka ku faanaan ayaan rabnay inaan gaarro maanta waan gaaray waan xaqiijinay waxaan rajaynaynaa in waddanka Mareykanka uu arko wanaagga diinta Islaamka wanaagga dadka muslimiinta ah iyo qiimaha qofka dhalinyarada oo muslimka Mareykanka degan uu leeyahay inuusan ahayn qof iska nolosha ka dhacsan carruurteennu ma aha carruurteennu waa carruurta tusaalayaasha noqon kara oo Mareykanka maanta ay ku faantamayaan weeye waxaan fariin ka wadaa dhammaan maamulaha iyo iskoolka Ubax Medical Academy in ardadooda badanaaba ay guulahaas kala soo hoyaan Cabdiqaaliq baa ka mid a Axmed Cabdimajiid dhammaan ardadan waxa weeye ardada iskoolka dhigata annagu waxaan ka dhisnaa ardada xagga tarbiyada masaajidkana waxaa ka dhisaan xagga akhlaaqda iyo diinta insha allahu tacaala alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha uu soo hoyinay waxaa la yidhi khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamah isagaa noogu khayr badan maanta isagaa qur'aanka bartay maadaama aan macallimiintiisa xataa nahay waxaan aaminsannahay inuu naga khayr badan yahay hadduu naga qur'aan badan yahay magacayga waxaa weeye cabdiqaadir xamuumi dugsiga abubakar minneapolis minnesota waxaan ka ahay principal ilaa waqtigii hingaada oo runtii uu shan jir soo jirsaday ilaa maanta oo lix iyo toban jiro buu dugsiga dhiganayay runtii dugsiga waa saddex nooc weeye qayb tamhiid oo hingaada iyo basic hoose iyo qayb tacliim la yiraahdo oo ilmaha markii hingaada dhameeyaan oo qur-aanka usoo gudbo iyo qayb taxfiid ah saddexdaas marxaladuu soo maray qaybta u dambeysa oo taxfiidka ah waya hadda wuxuu runtii ku soo guuleystay dhowr meelood buuna ka qayb galay runtii hadda guusha ugu weyneed oo runtii Dubai tartankeeda uu nooga soo hoyay runtii saacadaha u badinay 7 dayskana way imaadaan markay iskuulka ay aadaan Monday to Friday subax hore iskuul bay aadaan galabahiina waxay imaadaan dugsiga imaadaan homework-na waa looga caawiyaa sidiisan iskuulkina ay behind ugu noqon hadda Axmed Burhaan iskuulkana wuxuu ku yahay runtii waa A plus oo student weeyo oo iskuulkana ku sarreeya dadku waxa laga yaabaa inay dhahaan iskuulkana ilmaha way ku liitaan laakiin dhanka iskuulkana ilmahan high quality way ka yihiin runtii oo runtii qaarkood ayako high school ay waxay haystaan 30 credit iyo ilaa 55 credit haystaan iskuulaadka college-ka iyo university-ga ay aadaan runtii teemka farada badan iyo macallimiinta oo quality leh iyo waalidka runtii u dhabar adeegay oo noo dulqaatay waqtigaas farada badan meesha ay keenayaan iyo runtii samirkaas baa keenay asleena aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dugsiga Abubakar gaar ahaan macallin Cabdinaasir oo macallinkiisii soo saaray ah iyo dhammaan masaajidka Abubakar iyo waalidkiisa iyo cid walba oo kule fadli ama dheeraad arintaas uu soo hooyay walaal Axmed ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo annagana miisaanka xasanadka noogu daro wajasakumullahu khayr wa sallamu ala nabiyyina Muhammad guushiisa ayaana u noqonaysa tusaale la taaban karo ardada qur-aanka ku xifdisa dalkan Mareykanka maadaama uu la soo hoyday abaalmarinta ugu sarreysa ee dalka Dubai ay ku bixiyaan tartanka qur-aanka kariimka ah goor uu ku labisan yahay dharka suudka iyo tai isaga oo ay waqtigaasi soo jaleecayeen ardaydii la tartamaysay ee ku labisnaa dharka carabta iyo khamiisyo cadcad maxamed duleeden somali tv dalka Mareykanka